toban faa'iido ee laga helo isticmaalka xulbada iyo siro kale ku qarsoon aan ku weydiiyo adigu horey ma u isticmaashay xulbada? Haddii aadan hore u isticmaalin, waxaa halkaa ku weydiiyay nafaqo badan oo jirkaaga u baahnaa. Maxaa yeelay xulbada waxa ay ka kooban tahay qaybaha kala duwan ee nafaqada oo haddii ay qaarkood jirkeena ku yaraadaan uu caafimaad khatar geli karo. Haddaba waxaan doonayaa in aan idinku sheego qaar ka mid ah faa'iidooyinka caafimaad ee ku jira xulbada jirkeena u leedahay. Xulbada waxaa ku jira noocyada kala duwan ee nafaqada, balse waxa ay qani ku tahay oo ku badan fitamiinada ay ka mid yihiin vitamin B6, vitamin B9. waxaa kaloo ku jira noocyada kala duwan ee vitamin B complexka sida thiamine, riboflavin iyo niacin. Sidoo kale xulbada waxay ka buuxay qani ku tahay noocyada kala duwan ee macdanta sida iron, magnesium, phosphorate, zinc iyo manganese phosphorus. Guud ahaantood waxay muhiim u yihiin caafimaadka jirka. Haddii midkood uu ku yaraado, jirkeena uu khatar geli karo xaalada caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaad channelkeena. Hadda meeshan ku xasuusta magacayga waa Shamad Ismaaciil. Maanta waxaan la wadaagi doonaa 10 faa'iido ee laga helo isticmaalka xulbada rag iyo dumar. Taas la bilaabno number 1. xulbada waxay ka hortagtaa dhiig yarida. Maxaa yeelay waxaa ku jira macdanta iron oo ka qayb qaadata qaab dhismeedka borotiinada qaada oksijiinka ee loo yaqaan riboflavin ama HB-ga. Number 2. xulbada waxay kordhisaa soo saaridda caanaha naaska. Aad ayay ugu wanaagsan tahay hooyada ilmaha nuujinaysa. Maxaa yeelay cilmi baaris badan ayaa lagu sheegay inay xulbada saaid u siyaadiso saaridda caanaha naaska. Number 3. xulbada waxay sare u qaadaa ama xoojisaa shaqada maskaxda. Maxaa yeelay waxaa ku jira xaddi badan oo vitamin B complexka kaas oo ka shaqeeya oo caawiyo shaqada neerfaha iyo dareensidayaasha neerfaha sida serotonin iyo gamma aminobutyric acid. Number 5. xulbada waxay leedahay energy badan. maxaa yeelay waxaa ku jira carbohydrateska. Number 6. xulbada waxay u fiican tahay caloosha. maxaa yeelay waxaa ku jira maadada fiberka taas oo u fududeeya caloosha inay socoto, waxayna saaid ugu wanaagsan tahay dadka ka caawinaya calool xiranka ama calool fadhiga hadba sidaa taqaano. Number 7. xulbada waxay saaid ugu fiican tahay riyada. maxaa yeelay waxaa ku jira macdanta noocyada kala duwan sida iron, magnesium iyo zinc ayaa ku jira. Number 8. Number 8. xulbada waxay ka qayb qaadataa difaaca jirka sababtoo ah waxay sare u qaadaa ama ay xoojisaa difaaca jirka. Number 9. xulbada waxay sare u qaadaa kobcinta xanaanka garashada fahamka sababtoo ah waxaa ugu maadada zinc oo aad ugu shaqeeya arrimahaas iyo maskaxda. Number 10. xulbada waxay saaid ugu fiican tahay dadka qaba cudurka macaanka ama sonkorta habisa taqaano. maxaa yeelay fiber ku jira xulbada waxay xakamaysaa xawaaraha sonkorta ay ku galayso dhiigga. Intaas ayay ku eg tahay muuqaalka. haddii aad xiisaynayso muuqaalada caafimaadka iyo jirdhiska, ugu soo biir channelkeena. muuqaalka aad ka heshan like saar. inta ay kulmin muuqaalkan ka xiis badan waxay intaga nabadgelyo. Peace.